السلام عليكم أصحاب تكسو دبادة موقال كاين مانتا سند كان دمات كاي لابدكن إلا باتنكا وحا جيريو دي قار بدن أو كميتا جلياشي اوغا عان سنة اي صومري عالمكا كواسو قاركود يغا استلدلي حدبا وحا وحكا إفين دونا سببتا كينتاي جيريدا جلياشان واسند اي دونيدا دباتو أدكا لكولنتاي حكمينتا عذركا صف مركاي كوفيد سغاليو تبن إنكاستو جلياشان بدن كودا اوسن galaafaleen xanuunkan koronaha hadaba waa kuwe atoriyeeshi aanka ahay dunida firaaqay sanadkan 2020ka nambarka koobaad Ifran Khan wuxuu geeriyooday 29kii bishii April ee sanadkan 2020ka jilaagan oo u dhashay dalka India kana mid ahaa xiddigaha shirkada Bollywoodka wuxuu magaalada Tonki ee dalka India ku dhashay 7dii bishii January ee sanadkii 1967 markii uu dhintay da'diisa waxay ahayd 53 sano jir geerida Ifran Khan waxay qalbi jab ku noqotay malaayiin taageerayaashiisa ah oo ku kala noola daafaha caalamka atoorahan wuxuu hal bil iyo bar ka hor dhimashadiisa ka qayb qaatay xayeysiin loo sameeyay filimkiisa ugu dambeeyay ee la magacbaxay Azar Medium Ifran wuxuu muddo 2 sano ah qaadanayay daawada xanuunka kansarka nambarka 2aad Rish Kapoor xilli wali ay taagnayd hadalheynta geerida Ifran Khan ayaa la soo tabiyay inuu dhintay atooro kale oo ka mid ah jilayaashii ugu caansanaa ee soo mara taariikhda dalka India Rish Kapoor oo lagu naaneysi jiray macallinkii xisaabaha ayaa geeriyooday 7kii bishii April ee sanadkan 2020ka hal maalin un kadib geerida Ifran Khan wuxuuna ka mid ah jilayaashii ugu caansanaa ee Bollywoodka waxayna da'diisu ahayd 67 sano jir wuxuuna u geeriyooday xanuunka kansarka oo la tacaalayay dhowr sano sanadkii 2019kii ayaa la shaaciyay in atoorahan uu ka caafimaaday kansarka kadib hal sano oo lagu daaweynayay magaalada New York Rish Kapoor wuxuu magaalada Mumbai ku dhashay 4 bishii September ee sanadkii 1992 2016 mar uu Soomaaliya ku jeesjeesay Rish Kapoor qoraal uu soo dhigay Twitter-kiisa ayaa u qornaa sidaan wararka Olympic-ka waxaa hadda soo dhacaya natiijadii ugu horeysay England waxay qaadatay dahab Australia waxay qaadatay qalin Soomaaliyana waxay qaadatay doon qaar kamid ah dadkii arkay qoraalkiisa ayaa eedan kala dulacay jilaagan Rish waxayna hadalkiisa ku qeexeen mid ka tarjumaysa cunsuriyad iyo ku gafid dad isaga taageero u soo ahaa sanado badan dadka kale u soo jawaabay Rish Kapoor waxaa ka mid ah Rihan Ali Rihan waxay leedahay Rish you have a lot of fun in Somalia I am one of them you are comment had me waxay ka badda Rish adi waxay leedahay fans badan ama taageerayaal badan Soomaali gudaha anigana waxaan ka mid ahay iyaga laakiin commentahaaga aad ayuu u xanuujiyay atoorahan wuxuu shaleemooyinka filimada lagu daabado qabsaday sanadkii 1973 laakiin markii ugu horeysay Rish Kapoor wuxuu jilista filimada ka soo muuqday isagoo caruur ah sanadkii 1970kii wuxuuna ka qayb qaatay filimkii uu aabihiisa Raj Kapoor jilayay ee Mera Naam Joker qaar ka mid ah filimadiisa sida weyn loo daawaday waxay soo baxeen sanadkii 1980kii ilaa iyo sanadkii 1990kii waxaana ka mid ahaa Khalkhalneem iyo Cars iyo Jandi oo aad u gadnay nambarka 3aad Sushant Singh Rajput oo ahaa atoor da'diisa yar ayaa geeriyooday 14kii bishii Juun ee sanadkan 2020ka geeridiisa waxay noqotay mid lama filaan oo ay qaadan waayeen taageerayaashiisa booliska magaalada Mumbai ayaa sheegay in jilaagan uu isaga isdildilay kadib markii meedkiisa laga helay gurigiisa qoyskiisa ayaa dhimashadiisa ku eedeeyay atriishada Riha oo ay lahaayeen xiriir jacayl waxayna sheegeen in ay ku kaliftay inuu dilo nafsadiisa waxaana ilaa iyo hadda socda baaritaan la xiriira geerida jilaagan waxaana la hubinayaa in si culakac ah loo dilay iyo in kale nambarka 4aad Charanjeevi Satra atoorahan Charanjeevi wuxuu u geeriyooday wadna istaag 7dii bishii Juun ee sanadkan 2020ka wuxuuna magaalada Bengaluru ee dalka India ku dhashay 17kii bishii October ee sanadkii 1984 da'diisu waxay ahayd 39 sano jir taageerayaashiisu waxay aad ugu murugoodeen mustaqbalkiisa rajada fiican lahaa ee soo ilaaday laakiin qoyskiisa ilaa iyo hadda ma sabrin wax walba ay sameeyaan waxay ku soo daraan xasuusta Charanjeevi Satra nambarka 5aad Chadwick Boseman
dilayaasha kale iyagoo rajo fiican laga qabo mustaqbalkooda oo dhintay waxaa ka mid ah Chadwick Boseman oo ka mid ah atooriyeeshii shirkadda Bollywood ka ee Mareykanka ee sida weyn loo jeclaa wuxuuna 29kii bishii November ee sanadkii 1976 ku dhashay magaalada Anderson oo ka tirsan gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka da'diisu waxay ahayd 43 sano jir Chadwick wuxuu la xanuunsanaa nooc ka mid ah kansarka balse lagama warqabin taasoo sababtay dhimashadiisa lama filaanka ahayd atoorahan wuxuu hoggaaminayay filmka Black Panther oo taariikh cusub ka galay filimada caalamka kaasoo soo baxay sanadkii 2018 waxaana lagu tilmaamay atoorihii ugu horreeyay ee madow ah oo jila doorka filimada loo yaqaan superheroga Nambarka lixaad, Sean Corney, isagana wuxuu ka mid ah rugcadaayada shaleemooyinka UK, wuxuu geeriyooday 30kii bishii October ee sanadkan 2020, wuxuuna dhashay 25kii bishii August ee sanadkii 1930, da'diisu waxay ahayd 90 sano jir, waa atoore lagu qeexay inuu ahaa jilaagii ugu fiicnaa Ebert Sommer filimada caanka ahaa ee James Bond, wuxuuna ahaa atoorihii bilaabay musalsalka, wuxuuna doorka James Bond jilayay in ka badan 20 sano.